ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta taariikh cusub u dhigay huwanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soo. In muddo ay ku jireen abaabul iyo diyaar garow ay kaga hor yimaadaan Soomaajisteyaasha ku sugan fariisimada muhiimka ah ee magaalada Laascaano iyo bariga Soo ayaa waxa ay ugu dambeyntii qaateen guuldarro ay seguul u haystaan. Saraakiil sarsare oo ciidanka qalabka sida ka tirsan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay warbaahinta xuquuqaha khadka telefoonka kula xiriiray ayaa noo xaqiijiyay in la soo gaarsiiyay khasaarihii ugu badnaa maanta huwanta magaalada Laascaano qayb ka mid ah ku sugan. Waxaana koow ka ah meelaha ay u naafan doonaan ee aanay ka tamarinayn rugtiisaanadu u tiilay oo laga gubay. Iyo 60 ka mid ah oo uu galaaftay dagaalka maanta dhaawaca ayaa isaguna ah tiro intaasi ka badan. Warbixinteenana ayay ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa bilaabmay iska horimaad ay kaga gacan horeeyeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasina waxa ka horeeyay inay muddo dheer is soo abaabulayeen iyaga oo meelo badan isaga soo habar wacday huwanta magaalada Laascaano muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo durduraysay. Maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsan iyo sida oo kale ciidamo beeleedyo la isku soo ururiyay ayaana halkaasii isku baahaystay. Sidii caadada ahaydna hawlgalkaasi kuma ay guuleysan ee waxa taariikh u dhigay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Oo la wareegay fariisimadii saadka iyo saanadu u tiilay ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soo. Waxana iska horimaadka ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kula soo dhiiradeen aanayse mahadin sida saraakiil sarsare oo ciidanka qalabka sida ka tirsan inoo xaqiijiyeen dhiirigeliyay. Jabhada buuraleyda gacan liba ah gashay oo ay u arkayeen inay iyaga u hiilinayso sida oo kalena caawimayso. Hadafkii ay soo lahaayeen 6 bilood ee ugu dambeysay hase yeeshee gaari waayeen oo ahaa inay wax uun ka helaan fariisimada muhiimka ah ee magaalada Laascaano iyo duleedadooda kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah ay aad ugu baahan yihiin. Maadaama oo 6 biloodba ay ka xidhan yihiin wadooyinka saanadu u soo marto iyo sida oo kale goobaha lagama maarmaanka ah. Hase yeeshee ciidamada Soomaajisteyaasha ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fariin cad u diray huwanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soo. Waxana ay tuseen midnimada dhul ahaaneed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu marnaba wiiqnayn. Qalalaasaha iyo nabadgelyo darrada ka abuuran gobolka saaxil deegaanada hoos yimaadaana aanay waxba ka bedelin awoodda ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Khasaare aanay ka tamarinayn 6 bilood ee fooda inagu soo hayaa ayaana maanta soo gaadhay. Kaasi oo inta la og yahay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka gubeen rugtii ay dhigan jireen saanada. Sidoo kalena baabuur gaashaaman oo 3 ka kooban ayay saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xaqiijiyeen. Isku horimaadkan oo subaxnimadii hore ee saaka bilaabmay ayaa la isku gabal dhacsaday hase yeeshee. Wax guul ah kamay gaarin hadafkii ay lahaayeen oo ahaa inay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka gacan sareeyaan. Saanada casriga ah ee ay haystaan iyo sida oo kale khibradda ay ku hoggaaminayaan taliska guud ee ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa uu horseedaa maalinba maalinta ay ka dambeyso inay gaaraan guulo wax ku ool ah, kuwaasi oo tusaya xulufada bariga Soo xaqiiqada ay indhaha ka laabayaan oo ah in aanay horumar ku gaarayn iska horimaad iyo awood hase yeeshee xalka keliya ee u bannaanay uu yahay inay Soomaaliland wada hadal ku soo hor fadhiistaan oo wixii ay tabanayaan miiska ka sheegtaan. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.